siyaasadeed ee ka jira ama ka aroorsan hadda deegaankay mid aad iyo aad khatarteeda u leh kuna adag waxaana muddo dheer oo iminka ilaa 7 bilood ku dhowdhow gacanta ugu jiray ismaamulka Somaliland degmada la yiraahdo Woodwood oo ka mid ah 3 degmo ee gobolkan uu ka koobnaa waxa kale oo dhacday degmadaas intii ay haysteen ciidamada Somaliland waxa kale oo dhacday in magaalada Riyadh ama baliga Riyadh Kalshaale ay geesha bariga Burco ka abuureen qodaal cusub iyo deegaanayn taasoo keentay dhibaato iska hor imaad oo dad badani ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen arrintaasu waxay sababtay oo keentay oo qorsheheedu ahaa ciidamada Somaliland ee joogay meesha la yidhaahdo Woodwood oo 60 kilomitir u jirta magaalada Buhoodle ee magaalada madaxda gobolka Cayn in ay u fududeyso oo ay u soo guuraan meesha la yidhaahdo Kalshaale iyo Maygaagle oo labaduba ka mid ah deegaankan Buhoodle uu xukumo tabsiimo yay noqotay labadii meerood bay fadhiisteen labada meeroodna may ahayn meero dadkii ay usoo gurmadeen dhexdhexaadkooda ah ee waxay ahaayeen laba meerood oo deegaankan Buhoodle laga xukumo waxay dadweynaha isugu muujiyeen ama u sheegeen inay yihiin dhexdhexaad daacadka ah hawshan meesha ka dhacday waxaana laga rabaa ay ka qabanayaan balse waxay ahayd oo ay ku salaysnayd istaraatiijiyad ay ugu soo dhowaanayaan magaalada Buhoodle oo ay qorshahoodu yahay inay mustaqbalka dhow la wareegaan waxay sii dheereeyeen waqtigii waxayna keeneen ciidamo aada u fara badan deegaankaas ku dhow magaalada Buhoodle oo u jira wax ka yar 25 kilomitir waxaa caawa ku sugan ciidamo ay leedahay Somaliland oo gaadhaya ilaa 5 guuto ugu yaraan oo motoraajiga oo qalabkooda iyo sahaydooda iyo saadkooduba u dhammaystiran yahay mana aha kuwo lagu kala qaboojinayo ama lagu dhexgelayo meesha la yaado dhibtii ka dhacday Kalshaale ee labada beerood ee daaqeenka iyo daaqeenka iyo tulliimada iyo wada dhalashada iyo xeetinimaduba ay ka dhexeeyaan oo awalba dhibaatooyin kale ay dhex mari jireen iyo geed hoostiina ay ku dhammaysan jireen iyadoo aan qorshi lahayn laakiin hawshan waa hawl loogu talagalay in ku dhowaansho Buhoodle qabsiimadiisa mustaqbalka loogu fududeeyo waxaana yimid ciidan liisaan leh oo ka badan mid 2 qolo ama 2 qoys ama meel la isku hayay dhexdhexaanteeda ka badan ilaa haddana way ku soo qulqulayaan sabab kasta oo jirtaba xaaladaas waxaan ku soo gabagabaynayaa deegaanka gobolka Cayn degmooyinkiisi 3 ahaa mid horey u haysteena Woodwood bay ahayd meesha leedahay Buru Fadhi oo iyaduna ciidankii Woodwood iyo u dhacaysa tiim Maygaagle oo iyaduna maanta aanu arko inay ku jirto caawasha iyaka Somaliland waxa ka banaan magaalo madaxdii Buhoodle oo iyaduna aad iyo aad muxuu ahaa ugu dhow gacanta cadowga oo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta istaraatiijiyadeeda iyo sahankeeda iyo adeegeeduna shaqeynaya waxaan arrinkan nabadgelyada ku soo gabagabaynayaa arrintaasi waa arrin aada u khatara 3 gobolkii la oran jiray Cayn iyo gobolka la yiraahdo Sool iyo Sanaag Bari
صدح لبا وحا مانتا ميسان كودي وكعنتا وقترا سمالنا مركا أنا